waxaan halkan maanta ku qabannay golaha deegaankii degmada Buura macnaha waa oo ka hadlayna arrin ugug nagu ah oo dhacdo xun ah kuna cusub golaha deegaankii degmada Buurama taariikhdiisa iyo shacabka reer Buurama iyo gobolka Awdheer iyo Soomaaliland oo dhanba arrin ugug ku ah oo ku cusub oo ruuxaan wax dhacayna ahayn oo been cadda loo sameeyey oo loogu talagalay in maxaan kure lagu marnaamaabiyo bulshada iyada bulshada degmada. Run ahaantii arrintaasi waan aad baan uga tacsadeynaa, bulshada waan ka raali gelinaynaa. Wax dhacayna maahayni waxa weeyaan arrin la sameeyey oo shirqool ahayd oo ay soo abaabuleen niman dhanu mas-uuliyiina oo mas-uulka degmada ugu sarreeya uu kow ka yahay uu soo abaabulay. Wax caqliga geli karana maaha, wax aan aqbali karana maaha shacabka Soomaaliland iyo shacabka degmada Buurama. Aad baan arrintaasi uga xunnahay, waxaan u fadhay inuu sugaynina maahayn. Markaas waxaan leenahay cidda ay khusayso ee ka mas-uulka arrintaasi annagu golo ahaan awoodda ugu sarreysa degmadan sharci dejin baan nahay, sharcigana waa la khilaliyo, shaqada waa loo kala idman yahay. Ciddii aan dooranay sharafteyda inay ilaalisa ahayd ayaa golihii tuug ku sheegtay oo lacag baa la xaday jiri. Run ahaantiina annagu waxaan u idmano maalintii u dooranay sida sharciga lambar 23 uu sheegayo sharciga dastuurka Soomaaliland ee golayaasha deegaanka guddoomiye iyo guddoomiye kuxigeen iyo xogaya ka mas-uula dakhliga dowladda hoose iyagaana u xilsaaran wax saxiix ku baxa maahine wax kalena anagu ma ogeyn. Soomaaliland Buurama waxay ku khaas ku tahay oo sharaf ku leedahay ammaan nabadgelyo shacabkeeda aan la sameynin. Dadka maxaan ku dhaadaayay inay wax boobaan iska daaxdhaban la soo doorteen 19 ka dhicintani Buurama maanta lagu maxaan ku dhaayay cambaaraynayo waana nasiib darro iyo guul darro uu keenay mas-uulkii degmada ugu sarreeyay. Arrintaana dhaawaca ku yimiday oo barmadow ku ah degmada Buurama waxaa ku keenay ninka maayirka kuwa ee ku sharfi lahaa maanta ee magac usooyila iyo maxamada u keenay cid lacag xaday oo xildhibaane ay ma jirto. Anuu meesha goobjoog baan ka ahaa xildhibaanada lagu eedeeyey been arrintaasi beri bay ka yihiin. Wax ma aha suurtagalana maaha, wax aqbali karana maaha. Gaadhigii ridda la dhigay oo keliya ayuu xildhibaan dhigay. Xildhibaankaasina waa xildhibaan xaqdarro lagu sameeyey oo loo diiday inuu degmadii uu xaq u lahaa xeradii uu galo sidii awal baan u geli jiray. Waxaan anagu ogeyna maahayn sharci la noo sheego ka soo saaray anagu gol ahaana xerada dowladda hoose ma jirin. Cid kale oo sharciga aqalada ku soo samaysay oo naga baxsan haddayna jirin. Anagu ma ogeyn sharci lagu yiri gawaarida ku joojiya. Haddii xitaa joojiya la yidhi anagu xildhibaanka waxaanu dhimeesha ka qaaday oo ka qaaday isla ilbaqsiga uu ka qaaday ninka qasnajiga ah ee shaqaalaha iyaga ah waxa uu ku hadlayna dee waxna mas-uuli ku hadla ma aha. Waa masaakiin iska shaqaalo haddii la tahdiidiyo dee waxa loogu hanjabay daanu ma garan karo. Laakiin meesha uu joogay dee ilaahayba qabriba la gelin oo uu dhimanaya waxa weeyaan wax lacagoo la hadlayay ma jirto, baahi u keentaa inay ma jirto. 19 kaba dhici ninka qasnajiga ahow ee lacag baa la xado oo la badbaaday leedahay dowladda hoose degmada Buurama kama dhicin taas. Magaxumadaasina waa magaxumo meel keliya ka socota kullayna maxaa ku dhahay golaha deegaanku fiiradeedu lahaan doonaa wax yaroo fuduna noqon mayn doosho. Ciddii ka mas-uuliyana waxaa leedahay ayadaa baaritaan kuno arrintaasi inuu ninka cidda gashay lagu abaalmariyo golahuna dee go-aan buu ka qaadan doonaa hadduu ilaahay dhaado. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeahay Buurama buuqeedu ugu batay cidda badise ee waxaan ka dambaysanaan waxaan leeyahay wasaaraddu dee rool bay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay. Annagu sharci lambar 23 la dhaado uu soo saaray baarlamaanka Soomaaliland iyaan ognahay. Laakiin waxa kale ee laga sheekeynayo dee sharci kale intay baarlamaanku soo saarayo dastuurku waa dastuurkii Soomaaliland, xeerkuna waa xeerkii golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay xildhibaanadu arrintaas absolute aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Asalaamu calaykum. Shacabka Soomaaliland gaar ahaan shacab weynaha reer Buurama runtii maanta shirkan jiraayd waxaan iskugu imanay inaan bulshada ka tacsiyeyno hadallada miidiyaha la marinayo runtii foosha xun leh ee fadeexadda ee ceebta in loo bareeray. Waxaanan bulshada ku leenahay ilaahay subxaanahu watacaala waxau yidhi wain jaakum faasiqun binaba-in fatabayyanuu, hadduu qof faasiqihii war xun idinla yimaado iska caddeeya warkaa inuu run yahay iyo inuu markaasi been yahay.
وحن هلكن كعديننا وركا ميريا هالمريي انو ور بينا يهي حلبان اسكو داي بوبنا ونا جيرين حلبان محل ايرادا ان بلش شيداي او لعق لا اوردينا ونا جيرين ان بين لو باريري اني تاي ايان هلكن كعديننا هاونو باريري مسؤولك ugu sareeya ee degmada ugu bareeray oo runtii isagoo u bareeray inuu beenta iyo maamulka oo sameeyo midna suura gal ma aha oo beento in media la mariyo la iskaga harimaayo waa lagu xisaabtami sharciyadeeda laga mari waajibkiisana waa la marin doonaa golahuna waxa weeyaan arinta waa naga u fadhina maantaba cid kasta haday shaqala tahay iyo haday tahay in maamulka degmadaba waxaan u sheegaynaa in aan qofna lagaga hareynin wixii markaas oo halka ka yidhin ilaa cadeynteeda markaas oo keeno inayna been soconin ayaan u sheegayaa aad iyo aad baan uga tacsiinayaa shacabweynaha sharafta leh ee degmada Buurama ee sida sharafta leh ee noo soo doortay wixii ay naga filayeen haddii ay naga waayeen oo wax ka nixiya maalin walba ay dhagahooga markaas ka maqlayaan aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa waxaanan leenahay ma aha ceeb xildhibaanadooda leeyihiin waa ceeb uu leeyahay guddoomiyaha oo ah ninkii markaas ugu sareeyay degmada waxaanan leeyahay nin baa yidhi gurmad ma laha reer uu nin sii gambiyeeyay macnaha dowladda hoose ninkii ugu sareeyay ayaa runtii gambiyeeya waxaan halkan uga dirayaa fariin xukuumadda Soomaaliland ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dhammaan wasaaradaha ay khusayso maxaa la dhahdaa maamulka degmooyinka iyo gobollada ay khuseeyaan in 24 saacadood gudahood ay ku soo gaaraan degmadan waayo muddo badan ayaa dhibaatooyin badan runtii degmadan aad iyo aad looga cawdaa wasaaradda ayaan weliba wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ku canaananaynaa inay ka gaabisay waajibkeegii aad iyo aadna waxaan ugu canaananaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka gaabiyey cabashooyin badanina markaas ay ugu tageen waxaan leenahay 24 saacadood gudahood ha ku soo gaaro degmada ayaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan kaloon sheegaynaa in ama ha ahaado maayarka iyo maxaa la yidhaahdaa hoggaanka ugu sareeya degmada ama shaqaalaha dowladda hooseba ahaatee wixii halka ka dhacay ee afkooga ka yidhaahdeen in waajibkooga laga marin doono taana waan ballan qaadaynaa xildhibaanaduna way iska arkeen waana socotaa hawshaasi baaritaankeegu aad baad u mahadsantihiin hadda waxaa qaadaysa cidii afkeega ka tiri guddoomiyaha ayaa afkiisa ka yidhi isaga ayadaana qaadaya dhammaan waxaan ka tacsiinayaa shacabweynaha degmada Buurama hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha iyaga oona u tilmaamay in xildhibaanada sharafta lehi ay qasnajii dowladda hoose ay boobeen ama ay u dhaceen oo ku tilmaamay taasoo ah sharaf darro halkii u dambeysay taa waan ka tacsiinayaa dhammaan bulshoweynaha xildhibaanada sharafta leh uu maayarkaygu ka mid yahay iyagana waxaan leeyahay war sharafta ilaahay baa bixiya cid kale naga qaadi kartaana ma jirtee waxa qofka sharafta iyo cisigiisa waxa iskale oo qofka u qadarinta xag ilaahay bay ka timaadaa hadalkaa laakiin guddoomiyuhu ku dhaleeciyay oo ku tilmaamay xildhibaanada inuu qaar ay yihiin qaar waxboobaya taas aad baa nigana naga tacsiinaya qofka bini'aadamkuna qof galgalanaya waxuu qabsado ma waayo meel kasta oo naftiisa ay la qaado uu isku qaadaya sidaa darteed hadafka ugu weyn ee guddoomiyaha uu ka leeyahayna waxa ahayd inuu ceebta uu degmada isagu leeyahay uu xildhibaanada marmariyo laakiin xildhibaanadu beri bay ka yihiin arrintaasina wax ka jira haba yaraatee ma jiro xildhibaanadii waxa dhacay in la yidhaahdo qaarna albaabka soo dhaafaan qaarna hala joojiyaan xildhibaan ka mid a xildhibaanadii baa ka cadhooday albaabka ayuu gaadhigii dhigay 10 daqiiqo waxaana buu yaalay kadib waxa uu sameeyey fadeexad ka weyna waxa uu yidhi qasnadii dowladda hoosaaba lagu socday iyadoo ahayd war heel baa la sii daayay xerada way galeen annaga maxaa lanagu haystaa baabuurkayga maxaa lagu haystaa iyadoo askartiis weydiinayaan ayaa waxaa laga dhigay inay qasnajiga ay dowladda hoosaba ay u socdeen lacagteena booba ay dooneen taasna waa fadeexad fadeexad loo soo jeeday xildhibaanadii dulka ay soo doonteen xildhibaanadana bulshaa soo dooratay dad baa ku tabcay dad baa halka soo gaadhsiiyey waa dad sharaf leh
وادد كرامله وادد أيه واسك سافرين كرامته ديونا ماشي أكو كينن إنه قدومي هو سير ولادة مركزه معناه الكوت المامو ولادة حلبانة داسي وارق وحبابه ينوع ياندرو أدنى وارق حنهاي وحنا هذا كي يكسو جب جبيني يا وحرمنا وسارة داريمه جودها إن إستوى رقصها بدن لا يقول تماد دمودي بور مسوي فرجيسو ومسؤولية ديري إيه دا أيام مسؤول كا إيه دا أيام متقالنا إن هاوشن ما أنت هاوشي دايما رسا الحلب الشقالها شقالها دولة دهوسة يا جاسمياش وحلاه وضد مساكينا وضد القصبي وضد سدادها ليري أنا وقاعد بروق أخرى اللي قلنا إن قلت كارب عينا إن وحلاه هاي وحلاه وحدي بعتوه مع حاجة يعني إن معنا واحد تماما يا قلت كارب عي كوك عينا ووح يجا لفتو دلوق قصبي صحافة الصدوق خليه لفتو دنا وكو أمانة إن صحافة ولا مديوده مديد ولا واحد في لو درع له هذاك سدبه وهو هذاك سنس هذا المعنى اللي يرينا واستعماله يجو لكن وحلاه صحافة لفتو كو أمانة شقالة لفتو دنا معناه هو شغالة مساكين وضد عدو في عن وضد شغالة إنت عصو سنة سوية صدنية سنة كشقيني أدبان يغلفت ودنو أمانية لكن كوا كمي دا يقلت كالقلي إيه هذا الكوكو قلي دا شرعي قايان لاتيك سننا شرعي قايان لاتيك سننا عدين تدنو اللقاء ربا يغلفت ودنو هذا الكاي قلين دم بيقاس اللقاء ربا لكن شغالة هدولد هو سيبورم أدبو أمانيهن أدنو ونو أمانية وحا مر لبعضنا عطسانية وسارة داريمه قده والرور كيجي مانتا إيتاي هل كي جاي مرسو إن سو دخسها بدن لي أيدك مذا بورا موسو قادو. إن حل بنا هتاني دي ويديو روناتي أرين تنفل كمرك يودعي ورباهين تجوب شو جماعة هين لكن حقيقة دي يمسؤولين تصدي أي أشجعين أم بي أقارن أرين تاسي إذن كم واحد أدلي دي هين ووحبة كم تيران أرين تا أوض بيني نكسن. ها ولا الوان بيني هي وحنا كوب بيني هي إن قصنا جيجا دولة دهوسة waxaa tilmaamay marka su'aash aad weydiisay inaad tiraahdeen wax lacag oo ka maqan ma jirtaa ama laga boobay afkiisa waxa uu ka yiri maya maya wax ma jiro sidaa darteed aan waxa ku tilmaamay oo aan ugu cadeynaya inuu qasna jiro gaarigiisa uu la baxay lacagta uu sheegay inuu xirada u geeyay wax qasdi aan jirin waxa kale la isku haynaa taa albaabkaasi laakiin cid ayaa ka dhiganaysa waxan bogan bogan badbaado qofka bilaadan kuna markuu la deeg galgalshada dambaysay ku jiro cid kasto macna qaadi karo wax kasto qabsan karo inuu qabsado isku day maanta gudoomiye ay ku xildhibaanadii uu deemacnaan doonayaa inuu galaafto iyaguna iska laadlaadinayay waxaan leeyahay adiga unbay kugu koobnaan doontaa insha Allah gudahan inta waxaad ku qabateen xildhibaano ilaa 10 xildhibaan meena ka qurux badnayn intaad khilaafkiina warbaahintaas ku marinaysaan inaad idinku dhexdeen aad ku heshiisaan oo arintaasi aad tiraahdaan dhexdeeda ku dhameysan intaad warbaahintaad u soo bandhigaysan khilaafkiina walaal way fiicantahay laakiin taan u hadalnaa waxay tahay بين فكتير هم تمجا دالين بين فكتير هم مجا له تناو قصو تم عن ضد كييجي أنا كده عدي عنا واحد واحد ترين هنا هين تسوين تر ما أنت واحد الله تندور إن برشيد يكره لي قلنا حلي بارد يكره نو أنا لمد واسكو فكر بنا واحد دن تيجي بده يكون ما يسننا لكن بين تاور بهين تل قلي يوم بما أنت نو قصو تي إن أنا نهنا مع ضد كي أن تصنع إن حلي بارد أصدق شرف لأيين ضد معنا واحد كوه مين يا هنا هين ضد قصنا جي دورده هو سلع تعلى أي تقبتي دقاله وجيتاي dad macna ku haminay ham iyo tan ka balaaranba oo degmada ku haminay inay yihiin baan ku cadeynaya tan ugu kalifteena waa taa beenta fakatay un baan leenahay beenta fakatay lama gaaro bulshadana inaan jidka laga haleynin oo dariiqa xaq aan tusno